بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. هلكنو وحان ددك الله هذي محمود حسن هاش عمر وحان دوني وحير انان كده هذو دور رشدان بلاه الساق واي كسا ما يستن قبل كان يقوم اقعابان سومالان وكم اذا اكس بريد سومالان وردت وحان دوني وحير كده هذو تاريخ دي اكس بريد سومالان ingiriisku markuu yimid british somaliland horta meesha waxaa horseed ka ahaa beelahan habaryoonis waxaa la dafiri karay maaha faylashooda waxaa yaalan record officeka kew gardens london qofkii dooni uu soo yeegi karaa wax la dafiri karo maaha faylashaana waqtigaa intii daraawishta ku horreysa nimankan muuse care hooyaday ka dhalatay allah iyo raxm ayaa horseed ka ahaa ninka horseedka ahna waxaa jii muuse igare beelahan kale isaaqa meesha waxba kamay aha waxaa laala wax faylalo ka yaala record officeka ma jiro ama nimanka nimanka sheeganaya subeer awal ama kuwa nimanka sheeganaya habar jeclo wax ka yaala oo taariikha record officeka ma jirto taariikhda british somaliland waxay ahayd taa habaryoonis iyo dhulbaanta ta dhulbaanta waxay u badan tahay dagaalkeeda daraawiishta wade dhulbaanta nimanka ingiriiska la dagaalamaya dadka dooni inaan la gaalaysan beelaha isaaq inaan la gaalaysan bay ahaad hooye shee markii dambe 1920 markii daraawiishka ingiriisku ka adkaaday oo technology cusub la yimaadeen dayuurada iyo waxaa intii ka dambeysay meesha nimankan habaryoonis ayaa qabqablo ka ahaa markii dambe dagaalkii labaad ee adduunka markuu dhammaaday waxaa yimid karaaniin badan oo wax soo bartay cadan ku soo bartay oo dhulbaantaa xaafiis walba iyagaa fadhiista nimankaa saajimiintii askarta ee buliiska iyana wada dhulbaantay ahaan waxaa markaatu a 1960 markii ingiriisku tegey xafiis walba nin dhulbaantaa fadhiyay nin qudhun baa tarahay nin qorsheelu baa tarahay ma bada saab baa ma sarkaal buliis baa ma ciidan baa nin kasta waxaa fadhiyay nin dhulbaantaa reerahan qodaalka ah ee hadda sheeganaya subeer awal wax meel ay fadhiyeen ma jirto xataa askarta ingiriisku ma qoran jirin taariikhdu ma dafirayso xafiisyadan ingiriiska ee record officeka wada yaallaan horta taasu waa taa waxaan u sheegayaan haddaba ninkan ad ay doorteen nimanka qodaalku ee muuse bixil idhaah doorta reerkiisu waa reer sabatir buu ka yahay sacad muuse gobolka shanaad bay degaan nin ka tirsanba ma aha dhulkan waqooyiga soomaaliya waa reer utoobiya weeyaan taas horta waa taa midda kale waxaan doonayaa dadkan un sheego gaar ahaan beelahan isaaq inaan u sheego war anagu dhulbaantaana niman hartiya unah niman daarooda ismaaciila unah yaydaan lumin nimanka n f d ilaa ceerigaaba dega unah nimanka boqolkiiba 80 unah niman aad ku lumaysaan maa haddaad damcadaan buuhooda iyo dhulkeedana dagaal ku soo qaadaan waad ku lumaysaan sidaad horeba ugu lunteen waxaan idin sheegayaa xoogaaga tinikada isku hubsateen mar dambaa labuu hadlay lakaga furanaya ninkan qodaalkaad doorateen buuhooda wuxuu ka qaadi karayo ma jirto intaasuu baan doonaa u sheego waxaan ka xumaad abtiyaaladeed in kuraasadii madaxtinimadii lagaga shubtay oo la boobay waad maadsantiin.